katii bilaa rado dal iyo dibadba waxa weeye dalkan Soomaalida dhibaato ka geystay siiba khaasatan annaga waxa uu noo geystay wax aan qiyaasi karo ama soo koobi karo maaha wax cid walba ka qarsoona maaha waa wax makhraati ma doonto oo hadda makhraatiyaashi nool noolaaba joogo kuwii dhintaane ay laayeen qubuurahoodii baaba jaallaba oo la wada arkaa maanta marka innaga hal arrin baa inala gudboon Itoobiyada kaleento barxaalaheeda halkaa agnaatay annaga laakiin ka deegaan ahaan dad ammaankoodu uu sugan yahay hadda oo xasiloon baa nahay Itoobiyada kale marka loo eego dadka maanta ugu deggan baa nahay almuhim kolka dad baa jira laakiin doonayo tblf taqiiqa ka kacay oo kale seedoo kale inaan annagana qiiqna doonayo nagu dhex jira marnaba nagama marna inaan marka waxaa loo baahan yahay ciidanka gaarka ah hay-adaha ii sheegaya ee amniga mas-uuliyiinteena inayna ku hadlaynin ammaanka inaan shacab ahaan dhalinyar ahaan aan annaga aan la garab istaagno ilaalinno soconno god walba gallo nin walba hareerahaaga uu eego arrinku uu lahaa ay maaragtay dhaawac gaarsiiyaan ama nabadgelyada dalka ay khalkhaliyaan marka waxay la tahay in muxuu ahaa inaga deegaan ahaan ama deegaankeennu inaanay muxuu ahaa ku milmin shacabkeennuna ay maaragtay nabadgelyadooda ilaashadaan noloshooda iyo horumarkoodana ka shaqeeyaan labada dowlada federaalku ay qaaday waxay gudanaysaa dowlada federaalku waajibaadkii ka saaraa qaranka Itoobiya kaasay gudanaysaa marka xalka iyadaa taqaana halka ay ka qabanaysaa halka muxuu ahaa sida ay muxuu ahaa dalka ku badbaadinayso waayo maanta dalka hadduu burbur galo oo muxuu ahaa tafaraaruq u yimaado dee waxa weeyaan Itoobiya waa darmuus sabay quraarad sabtay bay noqonaysaa quraarad sabtayna dib looma qabo marka waxaan leeyahay dalkaas muxuu ahaa arrintaas dowladda dhexe waxay qaadatay dee waajibkiika ku habboonaaba iyadoo ka martay wadadeediiba martay laakiin inagu deegaan ahaan waxa weeyaan inaynu inaga laftigeenu muxuu ahaa taxadir samayno shacabka macnaha Tigreega ayaan leeyahay inay ka qayb qaataan isbeddelkan maamulkan heeriyada macnaha saarayna inay ka hor yimaadaan waayo shacabka Tigreegu lama dhihi karo waa shacab midnimada Itoobiya diidan lama dhihi karo laakiin maamulka Tigreega weeyaan iyo TPLF ta intaasoo sano macnaha soo xukumaysa waddanka ay welina ku sii indha adag hagardaamadii iyo macnaha waxa weeyaan wixii ay geysteen inay ilaa haddana sii geystaan magacay waa Maasha Cabdullaahi oo ku nool magaalada Goday waxay qaadeen waa telefoon xun sharci ahaan yacni ma wanaagsana annaka ma dabanna dad yacni u dhashay dalka Itoobiyaana mana doonina mana taageerna waxaan loo baahneen marka wax dhileen waddanka anaga waana yacni ilaashanaynaa deegaanka waan ilaashanaynaa nabad waan doonaynaa waxaan ilaahay dowladda waxay sheegayso waa wax jira waa wax loo baahan yahay hal ilaashada waddanka gacmaha haduu qabto inay nabadda yacni horey loo wado horey loo socdo nabadgelyada laga taliyo dhibaatadii waddanka soo martay dhibaato kale oo cusub in loo horseedo maanta raalli kuma lihin shacabka ummadda Soomaalida iyo Itoobiya waxaan faraynaa inay midnimadooda ilaashadaan in halganka ciidamada federaalka Itoobiya iyo difaaca ay wadaan la isgarab taagan farayna bismillaahi raxmaani raxiim annagu shacab Itoobiyaan nahay waddanka shanqadaha ka maqlaaya waxaan midiya ka aragnay waxaan adacada ka maqlaba waanu la soconaa shacabka aan deelo deegaanka Soomaalidu maamul iyo waxay leedahay maxaan ku raa jaranjaro isdaba taalla madaxweynaha annaga naxayta waan daaweynay SRTV-ga markaa la waan dhageysanaynay waan daaweynay taariikh badan buu ka hadlay dadkii hor fadhiyey buu xusuusiyey wixii la soo maray dhibaatadii ay ummadda gumaad ku sameeyeen bay haddana waxaan kufsi dhac dil deegaamo sucuubtii dariskeeda isku diray waxyaalahaasoo dhan baan soo marray oon goobjoogu ahayn dadka hortaana lagu laayo meelaha argooyinka meydka la soo daadiyo hanti odi la dhaco wax hor male isbitaal male iskuul male jid male ceel male ayaan soo marray marka dhibkii ay unbay haddana ku hayaan ummaddii kale Itoobiyaankeeda iyadana marka dhiigi bini aadamka ay sharciyeystaan marka waxaan taageeraynaa dowladda federaalka iyo madaxweynaha annaga